la doba sati saafada waxaan aad ugu faraxsanahay guraha wasiirada cusub inuu ka soo dhex muuqdo mukhtaar roobow abu mansuur oo igu dambaysay hadalhayntiisa dagaalkii abal aad bayna dowladdii hore usoo dhaweysay annaga reer puntland aad baan usoo dhaweynaynaa waxaan malaynayaa dowladdu hadday ragashi awal rag bay u baahnayd hadday ragashi rag qodha iyo xarada iyo xinintay hadday ragashi mukhtaar waxaan leenahay soo dhowow ilaaha kuu fududeeya xilka lagu dhiibay sidii aad nimanka ragga u shaqayn jirtay oo aad ugu adeegi jirtay baa lagaa rabaa inaad dalkii dadkan ugu adeegtay looma baahna inaad hadda aad noqotid sida nimanka gacan kuga badkaa oo xamar fadhiyo oo fadhiidkaa waxaan rabaa dowladdu waa soco weyday bal inaad balcad soo gaarsid inta ka sugaysaanaga ka kacaynayna haddii aan la idmiyo bal balcad soo gaarsid ma ogtahay macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid a akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees saifin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga salaam